بسم الله الرحمن الرحيم دمان شعب وينا جمهوريه الصومالي لان ملكستي جوغان غوداي يي ديبدبا والسلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحن ما انت اذا لو داغيا وربحين تفطرن او دارن خيركا مدحوينا امريكانكو جو بايدن ودوان صحيحي انسحيي او مدبا اد لو هذا الحي هذا النقطة برشوين تي هذا النقطة السوشيال ميديا ده بقى سوين لو هذا الحي وحن مركو جوه الرئيس صحيا وان برشيد اللو داقيا إن حير كاسي أنا وحين حير كيلو أجا إيه سومالي لان بارتنرشيب أكت لبحي حير كاس سومالي لان بارتنرشيب أكت لشراكوبي سومالي لان ميلا بدن وح بدن ودني إنو جيرتو أي كم موغتي سيدا كوب انتا قناعسيقا سيدا حرير كالدبلماسية ديت سيدا حكومة دبي نوشيكتي إن أي حفيز مرايكن كفريان هلكن وحا صورداني ميشا ويكبحين حير كاس لشراكوبي سومالي لان وو سقيري أما وو بنتي إنك استانو حير كاسي إنا أقوانسن حدنا سيابة فربادن وحو احترامي آية كتشيغا شعبوينة جمهورية دي سومالي لان إيه مدح بناني دين حدان تصالير صدرو كجري حير كاس كسوغاتو هوري إماشا كبحي وحو سومالي لان كو معنيه او يلسيدن حير كاني سومالي لان وحا اوغتشي دا اما او اقون سيهي رولكي مدح بناني دو دا لحي اللاباتن كي جون لحن كي كاقاتي بقرطوية دا مدو دي كانه الرييي آساس كي دولد دي سومالي قضب كاللابات اي او كو معنيه وحو يلي دل مدح بناني دا كل دواقي مدح بناني دي سا احنا صفرين صفرين كا والا ودقران ايا او سو تشري الى كوبية سغاشن كي بلسي ان ولي عالم كو اقوانسن حير كاس وحو حامد سومالي لان او خاصة او اقارة هدبا وحا يسوي دين لي وام حي بدل كيسو حير كاس حير كاس وحا بدلي حير كان امن كلا انسيحيي او ا National Defense Authorization Act أما حركة دفاع قرن فصحية دفاع قرن كودة مريكن أيو فصحية أو authorization سينية حركة سي وحير لفتشبكو آية كتشيغة إيه مدح بناني دا إيه قبني مدى شعب ويناك موريد سومالي لان وحير هنكين إيه ملدين إنو ويقموية وحفا إيداء أو إنو غموغطا آني تشيلين وحو حير كاسي كبو كوبيه إساقو أو حنبارسن دمان دانها مرايكن إي أمنيغا أما الدفاع أفركم أفر بقول إيسي ديد بيج أما بوك إنغا إنير أو مركا قرالك أما تكستك la soo qaato laga soo qaato xaashad kaliya ama page kaliya oo A4 ah ayuu xeerkaasi inoogu jira ama Soomaaliland Hussein wuxuu isku keen jacburiyay dawladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboladeeda iyo inaga iyo isku jacburiyay waa xeer chacha quraan gurbadani oo ka muuqdo marka la eego inta inaga ina xusaysa waxaanu soo bandhigaynaa oo shacab weyna jamhuuriyadda Soomaaliland iyo warbaahinta la wadaageyna xeerkaas isagoo original kiisi la ansixiyay ah iyo turjubaadiisa af Soomaaliga si qof kasta oo muwaadin indhihiisa ugu arko madnaanta
xurmad darrada iyo meeqaamka xeerkaasi ina dhigay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa lax waliba shilalkay isdhigto ayaa lagu gowracaa. 20kii December bay ahayd markii ay sarkaalad san bishan aynu ku jirro markii sarkaalad ka tirsan ciidamada Maraykanka oo weliba darajo sare sidata sarreeyagaas oo la yidhaahdo Jamie Shawley intay berbero booqatay ay kadibna soo qortay waxaan booqday berbera oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Si wanaagsan baynu gabadhaa u soo dhaweynay. Waxa ku jirtay suugaantii hadraawi ilaahay ha u naxariistee. Allah ha u guracana marti goor xun socoto gobonimo ku soo tood kugu tiri gumbad. Haddaba xeerka ayaan u dhaadhacayaa oo aan u gudbayaa sidaan sheegay xeerka waxa la yiraahdaa National Defense Authorization Act oo marka lasoo koobo NDAA noqonaysa af Soomaalina ku noqonaysa xeerka difaac qaran fasaxay micnihii Maraykanka iyo difaaciisii iyo danihiisii u fasaxay. Qodobka koowaad wuxuu qeexayaa guddida xeerka ka mas-uulka ah oo ah guddida arrimaha dibadda ee senatka ama golaha sare iyo guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Maraykanka. Wuxuu xeerkaasi farayaa xoghayaha arrimaha dibadda iyo hay-adda dawliga ah ee samafalka ee loo yaqaano USAID inay guddida ay khusayso warbixin ka siiyaan macluumaadka haddii Somaliland caawimo la siiyo nooca caawimadaasi tahay. Hadda waa haddii. Qiimaheeda lacageed waa qodobka labaad. Qaybta dowladda Maraykan ee caawimada bixinaysa hay-adaha fulinaya haddii caawimadaas la mariyay, arrintaasi waa muhiim. Dowladda federaalka ee Soomaaliya saamiga ay Somaliland ka helayso ama loo qoondeeyey iyo saamiga ay ka heshay. Waxay xukuumadda waqtigeedii dhacay ee uu Muuse Biixi hogaamiyaa inugu odhanaysay wax badan annaga Soomaaliya waxba nalooma soo mariyo. Waxa kale ee xeerku mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan farayaa inay warbixintooda ku soo daraan safarada dalkeena lagu yimaado macluumaadna safarada ka bixiyaan haddii aan safar la teginna ay sheegaan sababta. Sidoo kale wuxuu xeerku leeyahay haddii tababarro la siiyo ciidamada ammaanka ee maamul goboleedada Federal Member States Soomaaliya hoos yimaada iyo Somaliland in guddiyada iyo golayaasha warbixin lasoo siiyo laga soo siiyo goobaha tababarada lagu fuliyey ha maamulka tababaradaas iyo wixii faa'iido ah ee dowladda Maraykan ugu jirta tababarada riboodada ama warbixinahaas aanay ahayn ama aanay noqon qaar classified ama sira laakiinse sadarro sira iyo lifaaqyo sira la raacin karo. Waxa xeerku xoghayaa arrimaha dibadda iyo xoghayaa gaashaandhiga farayaa inay sameeyaan daraasad. Waa daraasad warbixinaha marka laga tago waajib ku noqonaysa hay-ad kasta oo Maraykana oo dal kale wax ka qabata. Waa daraasad lagu faaqidayo inay jirto fursad wada shaqeyneed oo lagu hormarin karo United States National Security Interest in the Horn of Africa iyo Gulf of Aden iyo aaga loo yaqaano Pacific Region. Waxa weeyaan danta amniga ee qaranka Maraykan ee geeska Afrika, gacanka cadmeed iyo aaga loo yaqaano Indo-Pacific. Daraasadana lagu faaqidayo in danaha amniga ee Maraykan
lagala shaqayn karo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, sidaasuu xeerku yidhi. Waxa kale oo xeerku farayaa mas-uuliyiinta in ay soo shirabaan kana soo taliyaan qaybaha amniga ee maamul goboleedada federal state federal member states ee Soomaaliya iyo Somaliland sida loo tayeyn karo. Warbixintaas oo loo soo gudbiyo golaha wakiilada Maraykanka. Arrimaha dibadda oo la tashanaya buu leeyahay xeerku xoghayaha gaashaandhigga iyo madaxda qaybaha kale ee dowladda federaalka ah ee ay khusayso inay soo gudbiyaan natiijada daraasadaas oo ah mid classified ama sira sida uu waajibayo qodobka labaad ee xeerku. Waxa ay ku soo gunaanadayaan xeerkaas gebigiisuba waa intaas xeerka xukuumaddani ay guusha ku sheeganayso ay la hamiyadig leedahay. Waxay ku soo gebagabaynayaan xeerka qaybtayna khusaysa waxalaale waxa xeerkan ku jira sida warbixinta ku waajiba firqadda A ama ah ama kuurgalka iyo daraasadda ku qeexan firqadda 17-aad B ama ba looma qaadan karo, mana aha dowladda Maraykan oo madax bannaani u aqoonsatay maamul goboleedada Soomaaliya iyo Somaliland. Xeerku gebigiisuba waa intaa. Xeerku waa keliya dowladda Maraykan oo fasaxday ama loo fasaxayo inay feasibility study ama daraasad warbixina iyo warbixino ku waajibay ay ka soo sameeyaan halkan. Waxaanu shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland u caddaynaynaa inaanu jirin wax heshiisa oo xukuumadda waqtigeedu dhammaaday iyo dowladda Maraykan dhex maray ama ay galeen. Mana jirto wax la taaban karo oo qarankeenna xeerka NDAA ugu jira. Xeerku waa intaa aan sheegay bas. Waa sheekadii caruurta lagu maaweelin jiray marka la seexinayo ee ahayd gubadkan gubi doono, geedaha ka soo bixi doona, biciidka daaqi doona, ee aan gani doono iyo wax la mida. Waa wax daraasad iyo arrin aan iminka taagnayn. Waa xukuumad runtii markii muddo xileedkeedii dhammaaday ee ay waxay libin ku sheegto weyday muhmul iyo waxaan jirin isugu mashxaradaysa meel aanay guuli oolin guul ku sheeganaysa aqoonta bulsho weynta Jamhuuriyadda Soomaalilandna runtii meel kaga dhacaysa. Waa xukuumad bayskii berbera si raqiisa intay sacabka ku qaaday la cararaysa oo la baryaysa oo aan bulumbul ku oodnayn. Horaa loo yidhi berberi wax gool lagu qaado ka weyn. Bayska berbera marka la eego bogcaddu ku yaallo ee Ilaahay inugu manaystay iyo strategic importance-ka waa inuu wax weyn inoo gooyaa. Waa inuu national protection ama difaac qaran, dhaqaale, baahida saboolnimada dalkan ka jirta, wax weyn ka daboosha ummadda iyo danyarta saamaysa, waa inuu inoo yeeshaa. Waa inuu inoo gooyaa oo ay inoo goysaa berbera. Waa in xukuumad aqoonteeda leh oo aan ku qancaynin bog Soomaali weyn iyo maamul goboleed lagu jacburay ay miiska fadhidaa. Xukuumad aqoonteeda leh oo aan waxa ku qancaynin waa inay joogtaa. Xukuumad aan ku naxsanayn kuna qanacsanayn Maraykan baa isu ka yara taagay ama ila hadlay oo garanaysa kuna gorgortamaysa qiimaha ay berberi leedahay shacabka ay matashana wax u qalma u soo goyn karta. Hadal iyo murti
arrinku waa sidaa aanu sheegnay oo laxan laga jari maayo. Fasiraadda aanu bixinay ama turjubaadda qoraalka ah ee aanu bogagayaga soo dhignay hadday beenaynayso xukuumaddu oo ay beenaynayso oo sidaa aanu wax u sheegayno ay beenaynayso hana burhaanakum xukuumaddu TV allaale TV-gay doonto haysugu keen keento. Shacab weynaha arrimaha waxba kama jiraanka ah dhagahooda lagu qarciyey haysukaayay dhegaystaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa xisbiga Wadani, Maraykan iyo cid kasta oo ay ka dhex aragto danta shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo danta qarankan wax way la qabsanaysaa, laakiin waxay la qabsanaysaa wax u qalma shacabweynaha dalkan iska leh sawaxan iyo mashxarad beena ku madaluufin mayso ee runbay ku dhaqaysaa. Haddaanu kalsoonidiinna elo wax u cuntama shacabka ayaanu usoo goynaynaa insha allah bismillaahi kariim wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.